سلطان علي محمد عبدي او كاميرا مدح رقمات كا غوبل كاساحل ايا كهالاي شرد اوان لغو قبطي مغالا دا برعي حرونتا غوبل كا توقدير او اي كا قيب غلين سياسيين كسو جيدا غوبل كاساحل او او شيغي ان او تاغير سنياي وحانا هذا لدي سي كاميرا اوحان كهالايا غوبل كا برعو ولا هبين هوري كهذا الشي او لبدا ريري وددقا قلبيت كهوتكا هي قلبيت كوغويقا ay ku hadlayeen ay turbaxaan bixin ku sameeyeen arrinka isaga labada reer wixii ay ka wada hadlayeen iyadoon culad badan u dhaxaynin waa taageersanahay mar labaad waxaan taageersanahay ibraahin abd kornayl ibraahin abdullah xuseen dhagaweyne iyo kornayl ciise uraagte iyo xildhibaan saciid cilmi rooble iyo ninka lika la yiraahdo iyo inta kale ee sharafta leh shirka ka soo qayb gasho waa taageersanay waxaan ku taageersanahay iyadoon balaayo badani jirin haddana labada reer ee wadayaal inay is-uur xaadhaan oo wada hadlaan oo si sharaf leh isugu yimaadaan oo la isxaal ogaadaa baan ku taageersanahay waxaan haddaba leeyahay raggii ka daba hadlayay nimanka madaxda ee haldoorka ah ee reerka ahaa waxaan kula talinayaa inaan mar dambe ka daba hadlin gobolka berbera iyo gobolka sheekh iyo ka burco cid kastaaba ay naga joogtay yaan reerku iska daba hadlin sharaf ma ahay nimankaasina waa ka sii gooni waa niman madaxa waa niman hawlahay galeen aan cidi gelin haddii aa mabda kale ku aragtaan oo ka baqataanna hoos uga wada hadla laakiin miidiyaha reerka wuu baabaayay waxba hayso marinina si foolxun ha wada hadlina ha la is ixtiraamo mabdaa waxaan anigu u aqaanaa oo xusbiga horta kulmiyan ka tirsanahay aan ka tirsanaada iyagu ima yaqaaniin ima ixtiraamaan direjo kama hayo laakiin mabda'aygu waxa weeye nin ka sii socdana inaan ku soo qabto nin kalena inaan ku biiriyo mabda'u maaha inaad dadkaaga iyo reerkaaga iyo dahaldoorkaaga caydo Sultan Ali waxa uu talooyin u soo jeeday guud ahaan ba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxiil ee xukuumadda ku jira waxaan kaloo leeyahay xukuumadda waa loo shaqeeyaa sharaf baa loogu shaqeeyaa waxtar baa loogu shaqeeyaa waxbaynu ku leenahay looguma shaqeeyo inaynu inagu wada tirsanno waxaan kaloo leeyahay afar nin oonan doonay inaan halkan ka magacaabo oo reerka ka soo jeeda war afartiinaan qaranka si wanaagsan ugu shaqeeya isku mashquuliya hamiyadda weyn siiya laakiin hamiyadda reerka ha siinina inaa kala kaxaysaano farataysataano isku dirdirtaano bar walba dhex taagnaata maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa